kulnti wacan u wanaagsan daawoodayaal waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa geerida taliyihii hay-adda nisa ee gobolka gado sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo gobolka gado ayaa waxa ay sheegayaan taliyihii nibadsugida iyo weliba sirdoonka nisa cabdiraxmaan bakaal kooke ayaa waxa uu ku geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa saqdi dhexe ee xalay sida ay warbaahintu ay xaqiijinayaan gaariga ayaa waxa uu ku qarxay intaa udhexaysa magaalooyinka luuq iyo doolow oo si waha waha ay ku kala safrayeen sidaasi oo kale waxaa dhaawac uu soo gaaray taliyii hore ay hay-adda nisa u joogay degmada luuq bakaal kooke ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha haldoorka ah islamarkaana marar badan si adag u diiday in gobolka gado ay saameyn xoogan ay ku yeeshaan ururka al-shabaab sidoo kale warar is-khilaafsan ayaa waxa uu kasoo baxaya qaabka qarax oo u dhacay u mcabdishakuur cali mire oo ah xildhibaan islamarkaan kasoo jeeda gobolka gado ayaa waxa uu sheegay in miinada la qaraxday amaa miinada ay ahayd miina dhulka lagu aasay islamarkaana lala beegsaday taliyaha hay-adda nisa ee gobolka gado bakaalkooke hadaba arintan ayaa waxa ay kusoo aadeysa iyadoo aan la soconay amaba aan si weyn aanuognahay in maalmihii u dambeeyey uu khilaaf aad uxoogan usoo kala dhexgalay dowlada feeraak somaaliawliba maamulka gado gaar ahaan hay-ada nisa ee hogaaminayo mahad salaad iyowlibabakaal kooke oo ayisku haysteen gacankuhnta iyo waliba qaabka looga talinayo gobolka gado bakaal oke ayaa waxa uu ka diiday mahad salaad faragelin uu doonayay inuu ku sameeyo balse arintan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadaoo la og yahay tan iyo wixii ka dambeeyey shan iyo tobankii mey in ugaarsi lagu hayo saraakiisha sarsare ee dowladda horey ayaa sidan oo kale waxaa shirqool loogu dilay farxaan qorole oo ahaa taliyihii ciidanka booliska ee gobolka banaadir haddaba garawe online ayaa waxa ay maanta ay daawacday qoraal dheer oo ay kaga hadleysay saraakiisha la dilay smarkaana la shir qoolay oo inta badan hadda ay sheeganayso urura al-shabaab iniyaga ay sameeyeen balse ay ka fog tahay dhanka cadeymaha la helaya markii la eego hadaba bakaal cooke waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto isaga intii kale ee dhaawacahna iyagana ilaahay ha u boogadhayo balse maanta وحياته تحيي ضد خرير قدو معلين قاد ومدو بكال كوكيا يامع يعني مشي قدن بيي وحا او كوكا لسفر جي دا جمو ين كان لوك يولي با دولو ياسدو كا دولو يولي با بلد حاوي سعودال كان ايا يعني انت بدانه وحا او دارخانه ان لم يديه قول كا قدو سامر كان اسكادي عيان يعني او روكا على الشباب يولي با ايت كان او كسو حد قدبتاه haddii aynu fiirino habeenimadii xalay waxaan la soconay in hay-adda nisa iyo weliba sirdoonka qaranka soomaaliya uu ka kacay dab xoogankaasi oo inta badanna baabi'iyey cadeymo badan oo halkaasi tiilay dabka ayaa waxaa la sheegay inuu haa coronto islamarkaana uu saameyn ku yeeshay qeybo kamid e keydkii loogu talagalay amaba kaydkii lagu keydinayay dadka dambiyaasha galay iyo weliba kuwa la doonayo hadda in lagusoo oogo arrimahaasna waxa ay daba socotaa iyadoo maalmishii u dambeeyey aan la soconay in baarlamanka dowladda federaalk ee soomaaliya inay aada uga qeylinayeen amni darada soo xoogeysanaysa ee ka jirta guud ahaan dalka xildhibaanadu ayaa waxa ay sheegeen inay amnigoodu uu cabsi xooggan uu soo fudsaaray islamarkaana ay naftoodu u cabsanayaan sidoo kale xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in ay la horkeeno taliyaha hay-adda nisa iyo waliba sirdoonka qaranka mahad salaad isla markaana amniga dalka wax laga weydiiyo iyo waliba saraakiisha kale ugu sareeyo odowaa iyo waliba xijaar oo dhanka booliska ay dhaheen dhammaan waa inay hor imaadaan baarlamanka islamarkaana su-aale laga weydiiyo amniga iyo qaabkii loo maareyn lahaa balse arintaasi ayaa waxaa gadafka ku dhuftay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isaga oo shir deg deg ah iskugu yeeray saddexda guddoomiye joogta ee golaha shacabka islamarkaana ku wargeliyey in aysan jiraynin in wax ka socdo laamaha amniga ay hortegayaan baarlamanka haddii baarlamanku ay keenaan mooshin ku saabsan dhanka laamaha amnigana uu ku faray in aysan marna aysan qabanin mooshinkaasi waxaa kale oo uu raaciyay mooshin kale oo iyada leker kerinayey sacdiye frimbi ama sacdiya samater oo uu yihi iyadoo lafteeda taasna ha la mid noqoto tan hada idiin sheegay oo gabadhaasi wax mooshin ah iyaan laga keenin waayo waxa uu ku ciladeeyey hadii labadaasi mooshin mid kamida haddii la qabto inay furi doonto in mooshino badan in la keeno sidaasdaraadeed waa in <imitation> irdaha la iskugu laabo oo marna aan la ogolaan wax mooshin ah amaba wax ku saabsan in laamaha amniga ay hor imaadaan baarlamanka isla markaana su-aalaha iyaga ay doonaan ay ka weydiiyaan maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soomaaliya aad looga cabsi qabaa amaba soo fo saareysay cabsi xoogan oo dhanka amniga iyadaoo xitaa la arkay dad ka tirsan ururka al-shabaab oo lagu dhex qabtay madaxtooyada kuwaasi oo kaarar adeegsanaya isla markaana ku geliyay xafiisyada kanis wasaaraha iyo weli midka madaxweynaha iyo kulaha shacabka intaba altaasna markii ay dhacday ayaa raggaasi qaar ka mide waxaa lagu wareejiyay hay-adda nise islamarkaana waxaa dalbaday in lagu wareejiyo mahasalaad oo yiri anigay cadaalada marinayo balse halkii hadda cadaalad laga sugay ayaa waxaaba la arkayaaba in cadaymo hore oo sii yaalay hay-adda nisa in la baabiinayo oo ay kamid tahay dilalkii horay loogu geystay aamino maxamed iyo wliba ikraan tahriil in halkaasi ay cadeymo badan oo tiilay hadda la baabiiyey oo layiriba dab ayaa halkaas ka kacaysa markaasna ay ku babauhabenimaday hadii aan dib usoo noqonno taliyihii gobolka gado ee bakaalok waa nikhada aanka waramnay aya habeenimad xalysadka dawaaji labada say ee kala duwadadna qaar ay lahaayeen gaarigiisa ayaa miinada loogu xiray warbaahinta qaarna ay qorayeen in qarax miino oo dhulka ku aasnaa uu dul maray gaarigiisa islamarkaana saaiida kula kacay halka dadka qaar ay lahaayeen waa shirqool loogu tala galay oo ma ahan miino dhulka lagu aasaye waa mid gaarigiisa lagu dhajiyey

sidaa aan la wada socono bakaal kooke waxa uu kaalin muhim ah uu kasoo qaatay xilligii udalka uu ka ariminayay maxamed cabdulaahi farmaajo islamarkaana waa dadka fara kutiriska ee laga tuhumayo in ay wadashaqeyn fiican ay soo dhexmartay madaxweynihii hore ee dalka maxamed cabdulaahi farmaajo muuqaalada sheer garesla wadaaga xogo kale oo muhim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saacadaha soo socdo hadii ay beydmo